qb qybti labaad wararkiwaaaladinacyaunilngakubilabimard aartii bisii abriil waa dabagal iyo baaritaaan ku sameenay qofka ku-xigeenkawaku-igeenka ee caydiyey gobadhii laoan jiraamir y oo ay dadka soomaaliyed si weyn uga kaceen kadib markay aragtideeda ay ka dhiibata ama ay ka tii wixi loo arki karayaybaa layii gebi ahaanba absasocodk w loogu yeeay dastuur bedelk dalka soomalia أي عرض يدي ولي أي كت يعني قصة بيرين محل بعنا ما ضحك للدول يسدو كل دتك هالدور كيسو ماليات

اسماعيل عمر قال لي مضي ismaail cumar geele ayaa waxaa la sheegay inuu ninkan ka amar qaato ayadoo wararku ay xaqiijinaaan sidoo kale inu yeeshay hub sharci darala kala iibiyey qorshayaal kale iyowaliba in xukuumado uula shaqeynayay uu dhibaatooyin aada xoogan u geystay baitaankeena dhawaan ayaad ku ogaadoontaa wasiirigeenka wasaaradawasiirka idman ee wasaaradaas iska haysta kadib markii wasiirka amniga gudaha qaranka ee soomaalia goorsii horeysay shaqada laga qaaday islamarkaan aan cidkale loo magacaabin ninkwasrdalka qadar

in doorashada wadanka ka dhici doonta bisha july ama bisha luulia labaatan iyo sidedgeed sanadkan ay dowlada maraykanka goorsii horeysay a bilowday ayuuyihi olole foolxun oo ah in aan dadka doorashada usoo bixin iyo sidoo kale dacaayad kriis waxauu sheegay in hadeerto ayuu yii xowlmariaa ayuyi washington ayaa hadeerto boodsan oo kacsan oo cirkaa maray ayuu yidhi islamarkaana afkay ka xubeynayaan وحنا كتل ما ماي إنجب أهم بدل كيسو أي سنة هين وطن محميات أصين عاكرة وحو وجوية راي واشنطن ديزي يسوي سو كهذه كراكس أيو وجوية راي موادين توضن كيري دور الشدة سيح وكان وقى قيقعتان آن وقصوا بحان وحنا كتل ما ماي إنه سن مرنا بقلاد دونين هبدقا أذ أقول رعن أو أي لجس واردو أيو دلك تبدي سكدي ولا لقطة بخا سيصدق أرمي هالكده هو دن كيسو هيو بس هذا الكوري جاي

waxa ay og yihiin ethoobia in siddeedii boqoli sanadood ay ugu dambeeyey ay somaalida dagaalkuula jirtay doonaysay inay magaceeda meesha ka saarto ayna ka dhigto qomiyadaheeda yaryar ee ay maalin a mid la xasuuqo mid ka mid ah taasi waa markii ugu dhaweyd hadaba soomaaliya ayaa la yihi tan iyo sanadkii

وبي قركي دجن كاسو مر والب وبي كصافة إن وكل الدار تاني كاسي إن وبيه مركي صافة تها بيرتا كدرة إبرتا إي إبابية يينو كنا كصاحرة

كان عسى قهر مرتك وياش على قارح يسكاش كرقارح ساعده كدي مدحونها بنت نسيت عدلها الدنيا أياله شيء جاي نوسجون الجاري بقال هذا اتصوبي حنطل كي ثوبية والرك قارج يا شيء جاي إنه وفتي جاسم مدحونها أيهايان

عليف أو يقر يقر إسكو يهين درك أرمانيا أو دولة دوري اللوك على علامة ديو حدود اللي بدها تلك داير تيشنات تقال دا بعن أو خلك سكر دعيلو كل نفاي أنت بدننا بقولال دجم يتلوين أو كل تدوان أيك عن تقولك تي دولة دلك هسي أسر بتشان حقي أرمانيا دمر درك مريكن كودوان شقي ك يمدوا يورو أي دوني ين قرشها يرفان يلقو ده ده حدنا يباكو أيه عوشة إنه خدك تلفون كأو كرشة كيستي حالي مدحونها دلك إلهام عليف إسلام كأنا أنا وشيري إن وده هذا الله صوص عدا كدي عدوانا مجرى براصة إذا إنه قطانا كل دوني يو إنك عنك كونفريدة بدك كونفريدة عالمك لقص صوت التبيو هل كان أنا بدك غير هذه بينك وحول شيء عند دولات أمريكا كي كجو أنت مر والبا إني أي حق <applause> أي صو قبل كأنه نقطة مدة كن نبضان أفيان كوزارة دارمية تبدأ ذلك أمريكا ماثيو ميلر أي وحول شيء إن حقيه وصدق لا وعد يمسك عارية أي حق لو يقول إيه إن أودمو عدد سكتات كيسة كسيه ده يرو كرقة حقوق غدا أذنها جدها ودا كيسة هي إن أود قد يات وين كم عمل هذا كسيح ما نص أيه ولا دور كأي كسي كل شيء هي وده في جاس

jormal ayaa daaha ka rogtay khatarta ku gadaaman dadweynaha ku nool caasimada nairobi gaar ahaan haweenka uur kale oo halis ugu jira kiimiko layidhaahdo <laughs> liid oo ku badan guryaha la dego iyo ilabiyoodka kimika o a birsumaysan ayaa badana laga helaa riinjiga guryaha la mariyo ama agabka aqalada lagu dhalaaliyo taasoo sida la sheegay ay warshaduhu ku daraan qiyaas kabadan inta la ogolyahay si uu riinjigu ciyow u qalalo waana halkaas halka inta badan caruurta koreysimaha garaadkooda la darsay ay dhibaato aad xoogan kala kulmeg umristaooay iska kaahanhuba aljamacaairobiyo ta washington ee ku kala yaala dalalka kenya iyo maraykanka ayaa lagu sheegay in ilmaha uurka ku jira iyo kuwa naaska nuugaya ay halis ugu jiraan calaanimo wax dhanka masqaxda ah ama wax loo yaqaano hagaas si kale cilmi baadis oo si qoto dheer loogu kuurgalay sida ilmuhu u qaadan karo kimikada masqaxda ragaadisa ayaa tibaaxday in hooyada uurkaleh ama irmaan ay kimikada liid toos ugu gudbin karto ilmaha uurka jiifa gaar ahaan marka ay qaadato cunto iyo cabitaan sumaysan

afada isli ee inta badan dadka soomaaliyeed ee degto halkaasoo daraasaada qayb ka mida lagu qaaday laguna ogaaday inay tahay meelaha ugusii liita hooyooyinka dhiigooda uu baadhay shaybaarka dowlada kenya ayaa lagu arkay raadka birta liad kaasoo heerkeeda u sarreeyo oo ah baa layihi mid hadeertodiyaar ku ah dhiigga hooyada iyo xudunta cunuga labadaba taasoo si dhaba ugu gudbinaysa ilmaha yar ee urku jirta iyo minka weli ku jira baaritaanka lagu sameeyey haweenka ayaa muujinaya in haweenka kasoo jeeda degmooyinka isku raranta ee nadaafadoodu ay husaso inay aada ugusii nugul yihiin kiimikada liid oo si fudud ugu gudbin karta ilmaha a uurka ku sidaan caruurta ayaa la sheegay inay soo wajahdo hadhow too ayaa layidhi faham daro aada u ballaadan iyo weliba in aysan u firfirconayn sida caruuraha kale kolka ay timaado ayaa layihi inaysan ka dhalan caruur masqax badan oo kerkooda dhinaca waxbarashada u sareeyo